مدشة هيكسيكال أو كشخيصة عرمها علمي باريستة تكنولوجيا ده أيام ما أنت مقالده مقدشو وحي كوسو بندكتاي أبليكيشن كا هرمر كال أو أب عسري أو لغيه لكرو دروس كالدوان إيا لقضو مناسبة ده لغوسو بندكي أب كان أيا وحا كسو قيب غلي حل بانو قار كبدا مدحدة بنجيا ده إيا جامعة ده إيا مرتشرف كالدوان وغهورين وحافا فاهين كبيحي أب كان أغاسمها هيكسيكال محمد حسن دريال application kan af Soomaali arabi markaa ku sameeyayna wixii talay tusaale si kobcintiisi ila konta kun oo aray kale ayaa jira oo lagu soo kulin doono oo la tashi badan la sameyn doono waana sababta keentay in madashan si tasmi rasmi ah loo shaaciyo oo loo dafuro halka internet loobina waxaan uga maad celinay dad far badan oo barnaamijkan sida aan sheegay markii lagu tolo adeega ay ficiyana ka faa'iiday salaam bank ama hormuud wax kale ugu baahan yeerin waxaan uga mahad celinayna bulshada aan u ifinayna adeegoodi maanta kaalinta qabteen in anaga ka faa'iidnay ayna wax kale ahayn waan uga mahad celinayna ku dhiirigelinayna saas lagna dadkiina ku baraarujinaa my bank mastercard koodina ka faa'iiday dadkana ku baraarujino in dalku mashaallah ka soo kabanayo sidoo kale dadka aan mataana maanta laantooda halka la soo gaaray way farabadan yihiin sida axmed duale geel xaf oo ereyo farabadan oo xagga ganacsiga maamulka xitaa xagga dhaqaalaha gacan naga siiyay oo mataana ku haminay marka ereyga afjireyaal waxaan u bixinaa sida daljire iyo danjire afjire dad farabadan oo dhaxso baajira inta sheegna maana 13 marka inshaallah iyadana waxa ku soo bandhigi doona kulamada soo socda marka applicationkaas labada website baa laga helaya social media aad kala socon doontaan marka barnaamijkaasi waxaan ugu talagalay bulshada Soomaalida joogta gudaha geeska iyo qurbaha inay ka wada faa'iidaan oo helaan hal goob ay kaga baad goobta kaga baahin bogtaan dhanka kale dadkii ka soo qayb galay munaasabada ayaa sheegay in tani ay tahay tilaabo dhanka horumarka loo qaaday iyaga oo tilmaamay in Hixical ay ku garab taagan yihiin hawshan waxaan u maad celinayaa أقونيهن محمد حسن يو أصحاب تيس يتيم كيس هاوشان قيمة بدن كسو شقينا يمد هرمركال أبك هرمركال وحقيقة سيدا أصحاب تي يا أقونيهن كي يحلوان دي يمسؤولين تيال كان كهذا شيء كل أي شيئين قيمة هي فائدة وبلشة الصوماليات وأولياء dhanka luqadda ayaa aad loogu dheeraaday maadaama uu wax erey bixinna ay yihiin laakiin waxaan is leeyahay dadka aadka uga faa'iidi doono inay kaashadaan la rabo ee loo diyaariyay ugu horreeya waxaa ka mid ah ardayda Soomaaliyeed oo levelada kala duwan ee waxbarashada ku jira waxbarashada asaasiga ah iyo waxbarashada saraba madasha Hixical abkan hormarkaal noo keenay Engineer Maxamed Xasan Daryeel oo hoggaaminaya aad baan uga mahadcelinaya runtii 150 kun oo eray ka kooban 35 maado ay ku jiraan ereyada akadeemiga iyo farsamooyinka in hal meel lagu soo aruuriyo wax sahlan ma aha waa hawl aad u ballaaran oo juhdi badan la geliyay oo dad dhintay oo naga geeriyooday Allah u naxariistay qabrigan Allah u waasiciyay dad noolba ay ka wada qayb qaateen marka dadka aad baan u dhiirri gelinayaa ka my bank ahaan madaxa businesska my bank waxaan rajaynayaa inaan arimaha noocaan ee bulshada horumarka u ah social responsibility ga nooga aadan aan ka qayb qaadano madasha Hixical waxaan leenahay runtii waxa hadda laga sheekeynay iyo aqoonyahanada la isku keenay dadka la wareystay waxaad moodaa runtii wax aad u qiimo badan waayo abkan wuxuu ka mid yahay marka aabki lagu jiheyn lahaa qofkii markuu social media isticmaalaa mobile-kan uu isticmaalo wuxuu rabaa wax uu ku mashquul u baahan yahay haddaan nahay bahda waxbarashada aasaasiga runtii bahdi waxbarashada sarana way joogan agaasim cumar jooga aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa Hixical platform waxaan leenahay waa maasantiin aad oo maasantiin shirkadda isgaarsiinta hormuud aan u taaganahayna afkeeda ku hadlo waxay qayb ka tahay adeeg bixiyasha Soomaaliyeed oo bulshada waxbarashada ku jirta iyo businesska iyo meel walba kala shaqeeya in adeegga ay hayaan oo horumaro waxaan rabnaa markaa in aan dadka Soomaaliyeed ee ka shaqeynaya horumarka u sheegno mar walba waxaan diyaar u nahay garab la taaganahay qof walba Soomaaliyeed oo dadkiisa iyo dalkiisa wax ku soo kordhinaya kana shaqeynaya sidii u hagaagi lahaay
horumarkii sana oo maartay horo u sii socon lahay waxaan aad ugu faraxsanahay madashan higsikaal hawsha ay qabatay waa hawl muddo dheer loo baahnaa mar hore run ahaantiina waa dabaqabashadii baabi af soomaaliga inuusan baabi'in dadku waxay u arkaan isku turjumid ingiriis iyo carabi laakiin waa soo noolayntii af soomaaliga runtii waa horumar cusub oo soomaaliya ay ku tallaabsatay ilaahay ha ka abaalmariyo khayrna ha ka siiyo waa horumar dhaba oo loo baahnaa xildhibaane cali xaaji daahir ayaa bogaadiyey madasha higsikaal isaga oo sheegay in wax badan laga rajaynayo abkan waan runtii bogaadinayaa aada iyo aadna waan ugu faraxsanahay dadka ka agdhow xagga la talinta iyo dadka ka agdhowna dee waan ka mid ahay inta badan marka isagii asxaabtiisa iyo tiimamka arrinta kala shaqeeyeyba aada iyo aad baan idin bogaadinaynaa anagu dee ka baarlaman ahaan wax badan buu naga anfacaya waa arkaysaan eray bixinta shuruucda ku saabsan oo mar walba loo raadiyo eray soomaaliya oo eray uun dabada ku haya reer galbeed ayaa dee runtii lagaga ciilbaxaya luqadda aynu ilaalinno aynu garab istaagno barnaamijkan aynu aada uga faa'idaysanno zakariya axmed muuse t v ga shabeelle muqdisho isbitaalka alcaasima ayaa u soo kordhiyey bajaajleyda gobolka banaadir adeega bajaajkaabe oo kaarar ay ku helayaan waana qiimanimis 100% dhammaan adeegyada isbitaalka haddii aad bajaajle tahay ka faa'iidayso fursaddan qaaliga uu ku sameeyey isbitaalka alcaasima